marka hore waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa walaashiin safee cali yuusuf inuu ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto xawaashana ilaahay subxaana wa tacaala u ballaadhiyo innagana inooga daba naxariisto intaa kadib hal fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa hal fariin fariintaasina waxay tahay adduunyada waynu ka tegaynaa socod baynu ku jirnaa safar baynu ku jirnaa qof kastoo inaga midi inuu sii samaysto shay anfacaya markuu dhinto safee cali yuusuf waxay ka mid ahay saddex hablood oo masaajid markaa dhisay oo 2009-kii marka aniguna aan gacanta ku hayo oo imaam iyo khadiib baan ka ahay masaajidkaasi waa sadaqa jaariya maantu ay dhammatay de iyo intuu shaqaynayaba way u soconaysa waxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhinto camalkiisuu istaagaa ilaa saddex arrimood mooye camalkiisuu istaagaa waxaa ka mid ah saddexdaas sadaqatun jaariya sadaqada markaa soconaysa masaajid bay markaa qayb ka ahayd oo aynu isaga xidhnayn markaa arrinkaana lagaga daydo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu wax weeye u naxariisto xawaashana su-aalahana u dhib yareeyo